maanta oo ay taariikhdu tahay 1 iyo 30 bisha 7 2019 waxaana ay maxkamaddu u fadhiisanaysaa galka lambarkiisu yahay maga ba'da da'la 2023 ee weedheesanaha ka yahay Andrew. Maxkamaddu ay noo furan tahay. Andrew oo u dhashay England ayaa maalintan ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. 6 bishan ayaa laga soo qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cade, gaar ahaan goobta lagu hubiyo dadweynaha. Xilligaasi waxa uu safar u ahaa Imaaraadka isagoo ku qornaa diyaaradda Delta Airlines. Andrew ayaa ka shaqeeyay shirkadda SKA oo hore u maamuli jirtay garoonka Aden Cade ka hor inta aan lagu wareejin shirkadda Fafori ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu horeenba furay fadhiga maxkamadda waxaana fursadda ee jeedinta habraaca dacwada la siiyay xafiiska xeer laalinta. Andar Brian lagu magacaabo oo u dhashay boqortooyada UK kaasoo lagu eedeeyay inuu khalkhal geliyay amniga airportka Aden Cade International Airport ee magaalada Muqdisho kadib markii uu la galay airportka qasnado iyo jaakada xabada celiya arintaas oo maanta ay dacwadii qaybti koowaad la dhigaystay ee xeerarinta sida uu qabo 114 nidaamka ama xeerka habka ciqaabta oo xeerarinta maanta ay doorkeeda qaatay ayna ku eegtay halkaas loona gudbay dacwada dambe loo gudbay oo korsoro ku dhawaaqay in loo gudbi doono 116 oo dhanka qareenada ah. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay 7 qasnadood iyo jaakadaha aan xabada karin. Waxaa sidoo kale ay su'aalo weydiiyeen idaacadda dacwada, baarihii kiiska iyo ilaalada garoonka ee ku shaqada leh iskaanka oo ah goobta dadka lagu hubiyo. Alaabtan horta marka hore xaggee saaray gargaarmaya amnigu gacanta ku sii dhawaa. Agabka uu watay eedaysanaha wuxuu ka koobnaa boorsadan. Dabcan ayadana waxay u socotay kaargo. Bas inta kaliya kaarba. Kaargii u socotay. Okay. Alaabtan kaargo haddii la saaro diyaaraddu waa kadib waa gudubtay baarista waa la saaro. Iskeed muu qarxi kartaa? Dhibaato ama khatar ma abuuri kartaa? Maya. Gudoomiyaha ayaa go'aamiyay in dib la isugu soo noqon doono kiiska oo ay dib ka soo sheegi doonaan fadhigankan xiga. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.